wararka maanta naga soo gaaraya magaalada Caabud waaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan saaka waabariga hore ay la wareegeen garoonka diyaaradaha magaalada Caabud waaq ee gobolka Galgaduud wararku waxa ay sheegayaan in saaka diyaaradii ka degi jiray halkaasii ay gabi ahaanba aysan ka degin isla markaasna hadda ay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha degmada Caabud waaq maleeshiyaad ka caraysan dhismaha golaha deegaanka oo ay sheegeen in aysan ka helin xubnihii ay ku lahaayeen golaha deegaanka diyaaradii ka degi jiray magaalada Caabud waaq garoonkiisa ayaa saaka waxa ay badankood ka degeen magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug hadaba wararkii ugu dambeeyay waxa qadka si toos ah ugu jira afayeenka maleeshiyaad halkaas la wareegtay awil abdulle shaaciye awil hadaad maqasho soo dhawow waa dhawahay walaal aad baad u mahadsantihiin haddii aan sharaxaad ka siiyo airborka degmada Caabud waaq abaaro lixdii habeennimo xalay ayaa ciidamo la wareegeen ciidamadaas waa ciidamo horeyba deegaanka meelo ka mid ah ugu sugnaa waqti badan bay ku sugnaayeen waxay ka cabanayeen oo waqti badan ay ka digayeen oo ka maaragtay baatiyeetyo kala duwan ka dirahayeen habka golaha deegaanka uu ku socdo degmadan Caabud waaq looga waday in badan bay sabrayeen cid kastoo ay khusaysay waxa la yidhaahdo madaxda ciidamadan hogaaminaysa iyo odayaasha beesha ay ku abtirsadaanba ay oo sama jeclaha oo beeshaan beel nabad ku suntan oo beel nabadeed ah oo deegaankan waxa la yidhaahdo intii qalalaasayaashii kala duwanaa ay ka dhacahayeen dad ku suntanaa iyo dad raas ku lahaa midna aan ahayn oo beel nabadeed ahaa dadka deegaanka degan oo canshuur bixiyaasha oo degan oo lafdhabarta u ahna nambarka koobaad labaad ka ahaa markii in badan ay sama jeclanimadoodii iyo wanaagii iyo nabaddii ay jeclaayeen ay ku raadinayeen qismigii ay deegaankan ku lahaayeen dadkii ay wax la wadaageenna ay dad kala u siin waayeen waxay u cawdeen oo cabashada ay ka bilaabeen wasaaradda arrimaha gudaha oo cabdiwaayeel hogaaminhayo madaxweynaha dowladda galmudug axmed cabdi kaali iyo qoorqoor bay la kulmeen waxay la kulmeen xildhibaanada deegaankan matala oo beeshani si gaar ah dad gaar ugu matala aysan ku lahayn laakiin deegaanka matala haba yaraatee deegaankan dadkan inaysan wax xuquuq ahaan laga siin baa dhacday waa dhag kalaq loo siinin waayahay waxyaabaha aad ka cabanaysaan cawil maxay tahay walaal beeshani waa beel ballaaran deegaanadan degmadan Caabud waa hoos yimaada ama gobolka Galgaduud oo meelo badan bay ka degan tahay waxaa la yidhaahdo waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa kow ka ah degmooyinka beeshaani ay ku abtirsato oo ay degan tahay waxaba yaraatee xuquuqa ama ka qaybgelin howlaha socda oo maamul dhisidda ah haba yaraatee ma ay jirto waaye waana dadka beelaha deegaanadan ku abtirsada oo beesha sare beel ka mid a weeye waa beelaha waxa waaye deegaan ahaan majoritiga dadka loo eego ka mid ah sida awgeed in badan waxay ku raadiyeen hababka kala duwan oo kale oo maaragtay wax loo raadiyo way suurka geli weyn maxayna yiraahdeen madaxda markaad la kulanteen oo aad cabashadiina la wadaagteen maxaa la idinkugu jawaabay geedkaa muuqdaa la degi doonaa waad dhaas weydaxaasho khayr waad jiri doonaa waad heli doontaan waa mudan tihiin waad leedihiin waa dhaas weyd wax walbana sidii ayagu ay ugu talagaleen bay u soconayeen inaan caqabadayno oo horumarka deegaanka aanu istaagno in badan baan iska waansanaynay in badan baan odayaasha iyada iyo caqliga iyaga inagoo kaasanayna iyo siyaasiyiinta iyada arrintaasi aan iska waaninaynay oo aan deegaanka annagoo u turayna aan fadhinay
maxay tahay talaabada aad qaadaysaan hadii aan laga jawaabin cabashadiina garoonkiina maadaama aad xirteen? walaal sideeda dadku wuxuu deegaanka ku deeqaa in habka wada lahaanshihu uu shaqeeyo oo wadar ogol wax walba loo wajaho. wadar ogol haddii ay dhici weyday, haddii la istixgelin waayey oo dad gaari ay dunka saarteen oo waxa waaye calaamadii qariiradii atlas oo adduunka oo dhan uu dusha saaranayayba inaga dad waxaan laya ku sutan baa inoo muuqdamulkan ee hogaaminaya cawil yaa weeye dadka gaarkaad sheegayso tunka saartay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa hawshaa dusha saartay. Markii la qoleeyo qolada gaarka ahee asagu uu matalo, ayuu keligood inuu wax ka dhagaysto oo wax walbaba ayaga uu ka ajiibo oo golihii deegaan waxa la yidhaahdo iyo maamulkoodii iyo habqaybsigoodii oo asagu ki toosaa faraha ula galo hebel iyo hebel iyo hebel ii keena heer hebel iyo heer hebel bayna ka soo jeedaan asaga waxaa la yidhaa qaab tirsada waysaan ballaaran oo xubnaha waxaa la yidhaa ugu muhiimsan ee deegaankan maamul sabeyntii si horeeta wax ku lahaan jirtay oo xubnaha ugu muhiimsan ee qayb ka ahaan jirtay haba yaraatee in waxaan la yidhaahdo ka qaybgalkoodii uu caqabadeeyo mooyaane wax haba yaraatee xitaa cabashatooda inuu dhagaysto waa suurtageli weyde waaye. walaal wada lahaanshihii marka hadduu shaqayn waaye nin taagtiisu tallaabsanaya meelo meelaha ka muhiimsan baana hadda taargetu yahay. Inkastoo qorshe milatari ay tahay laakiin waxaan kula wadaagayaa goobo badan oo goobta hadda taaka xiran ka muhiimsan baa jira. dowladnimadu waxay ku wada shaqayn kartaa oo maadaama cad federaala wax walba ay ku geysgaraysan yihiin dowladnimadu ugu soo dhisay ku socotay waay haddii federaalkii wax wada wadaagi shaqayn waaye nidaam dowliya wax leeda ku abtirsada ay deegaankan kama shaqayn doonaan ogolaasiya la-aan waay wayna sii socon doonaan hawluhu intan kumeeka. Dabcan caqabadaha dadka shacabka ala soo dartay oo deegaan durugsan oo masaafo aad ugu fog jirta inay saaka shacabkii ka degaan waa caqabad intaas aan ka digaynay oo ay waxaa la yidhaahdo sabab u yihiin dadka mas-uuliyiinta deegaankan ku abtirsada ah. Laakiin soo lama dhihi karo cawil adinka laftirkiinu waxay ahayd inaadnaan sidaas samayn oo si kale aad xal u raadisaan soomaa. wax walba oo xal ah baan raadinay. Saacada ka hor waxaan ka imid oo aan ka soo fariistay oo cabashada iyadu ay u tilowayd oo samareeb baan ka imid. heer dowlad goboleed baa cabashada iyadu ay u dhaadhacday oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo cid kastoo aan islaanaranay arrimahan. maadaama wasaaradda arrimaha guduhu ay dhagaha naga furaysatay, maadaama howlwadeenadii arrimahan fududaynayay oo dhan ay dhagaha ka furaysteen, annagoo deegaanka u furayna waxaynu u dhaadhacnay heer federaal iyo wasaaradda ciddii xukuntay. haba yaraatee wax xal raadinayoon annaga ahayn waa baarti weyne. xalkiina annaga hadda halkaasu nagula soo ururay walaal. inaad garoonka xirataan ayuu xalki ku soo aruuray. goob kasta oo muhim deegaankan waa danta guud, maadaabaan ka shaqaynayna nalalana fahmi waaye intaasna aan ilaalinayna wax kastoo deegaankan caqabad ku ah. doonista dadkii waxaan la yidhaahda aan wax wada wadaagnay ama mas-uuliyiinta ay wax waday mar hadday noqotay keligay baa leh deegaanka inayna keligood lahayn baanu waxaan la yidhaahdo u xaqiijinaynaa. tilaabo kasta oo waxaan la yidhaahdo aan taa ku xaqiijinaynana waan qaadaynaa. waayahay fariinta u dambeysa oo diri lahayd daawadayaasha ku dhagaysanaya ama ku daawanaya? walaal fariinta ugu dambeysa oo halkan aan jeclaan la wadaago wuxuu yahay wax kasta oo
dalka Soomaaliya ka socday wada lahaanshiyo iyo wada ogol waxaan ahayn kuma socon karaan xubnaha golaha deegaanka oo 22 xubnood awl inay waxaan leeyahaydo yihiin la xusay oo jadwalku sida ahaa waa la furay 23 baa laga dhigay dadka loo furay waa beelo inaga waxaan leeyahaydo magaaladan canshuur bixiyaasha labaad baynu ka nahay beelahan markaynu doorasno dad waxaan leeyahay deegaanka xitaa sandaqad kiraahan ka deganayn baa waxaan leeyahay lagu ximaabaday oo leeyahay idinkaas kale oo xubno loogu dara golaha deegaanka deegaanka muhiim buu yahay waa waxyaabaha in badan aan la raadinaynay oo aan nabadooda iyo soo dhawayntooda aan ka shaqaynaynay laakiin sida hadda lagu dhisay kuma uu sii socon karayo kumana aqbalayna canshuur bixiyaal nabadda siday u daadiyeen jireen ku daadiyeena ma noqon doonay haddii aan la idmo waxaan la wada lahayna deegaankan kama shaqayn doonaan waxaan dowladda federaalka iyo tan galmudug iyo cid kasta oo arrimaha nabadgelyada iyo habsami u socodka daadajinta waxa la yidhaahdo maamulada danaynaysa waxaan fariintayda ugu dambeysa oo aan farayaa ay tahay inay arrimahaasi inda ku filan inay ku eegaan oo aragti wadaag iyo waxaan la yidhaahdo in gargaarnimo ku dheehan tahay dadburtiya iyo waxaan la yidhaahdo aniga keligay waa waxa deegaankan ragaadiyey dhammaana deegaanada Soomaaliyeed ragaadiyey awlaad baad u mahadsantahay adiga mudan walaal.